ندوة أما ضحيقة أنا وأسرية أمي ضيقة أنا وأهرية كما دارو يا ضيقة إلا أنتمي meel kasto dunida aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay waxaad ku soo dhawaataan jaleelkayga Cabdullaahi Qadar adigoo aan ka cusanayo in aad subscribe saarato ma saarato saaxiibo ha dhade waa saaratay ma oo bravo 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 aleek ahsan aleek sidoo kale waxaan ka cusanayaa dhamaan umada ifirsanaysa muqaalka inaad like saartaan intaas ka dhiman bas muqaalka si share gare oo garsi saaxiibadaada maanta waxaan idin hayaa qodob xasaasi ah run ahaantii wixii geel boora ma yaalay naag baa isku urursatanyo oo hadda iskor u jibisay dumarka carmalka ah hadaba warbixinteena maanta waxay ku tacaluqdaa arooska iyo meherka la yaab kale ee ka dhacay magaalada Boorama halkaasoo la sheegay in ay ku aqal galeen ama ay isku mehersadeen Cabdullaahi Aare geel badano iyo sidoo kale gabadha Mareykanka ka timi qurbaawiyadda ah heesaga ah quraaga ah abwaanka ah wax walba isku ah dangeysatada ah nasiibka badan safiya tusbo hadaba muuqaalkana taa ayuu ku tacaluqaa inta igu xiran waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawaada muuqaalkan subscribe saarta janaalka furo gambareelka muuqaale ama daawadaha ugu horeeya si aad u noqoto mar kale iyo soo dhawaada hadaba soo dhawaanteeda intaas hadii aan ku dhaafa daawade muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa oo aan aragtideeda ku biirinayaa meherka la yaab kale ee saacadihii hadda ina dhaafay hadda waa saacadihii hadda ina dhaafay ka dhacay magaalada Boorama waxaa la ii soo sheegay telefoon ay soo dhacay oo jiifo markaas waxaa la ii dhahay hello qadar maqlaysaa waa ku maqlaa Boorama from Boorama call haye war maxaa dhacayniyo ani Boorama waxa way dhibaato ma ku ogeyne maxaa dhacay war wixii geel oo Boorama macnaha oodal wixii geel yaalo dhan amaanta lagu meersaday gabar Mareykan ka timi waan yaa waxaan isra niyo ma boqoradii waayadii hore ka hartay baa niyo maye waa ku wadahay dhageysa ayaa lagu yiri haddana waa sii yaabay markaasa waxaa laigu dhahay waa safiya tusmo alalaas ka baxaya waa aroor ya allaylehe safiya tusmo marka nasiibkeeda waa uu adeegay gabadhaa sanad ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ay si weyn u qabsatay xilligaasi oo dhacday iyadeed iyo cabdi cajuun maalalaha cabdi ciise cajuun ninkii haleega ahaa ay markaa dhex martay haddaba safiya tusmo waa guuleysatay dumarka carmalkaana waa guuleysteen dumarka inamada iyo hablaha ay u joogaan ee ka wara hadda wararku waxay sheegayaan 120 geel celis ma haya celis ma 120 geel oo broy ah macnaha oo cusub aa ula jeeda aa laga bixiyey safiya tusmo hadaba waa laga yaabaa xitaa gabar inaan lagu guursanin 120 neef oo geela waa laga yaabaa gabadha ugu quruxda badan xitaa inaan lagu guursanin laakiin safiya tusmo talo maxay Cabdullaahi yarkaas ama ninkaas odaga ah ee isku eedka yihiin talo muxuu intaas anu waxaa isleeyahay waa iska cadow jabin uun aan isleeyahay laakiin nimayahu dardaaran hooya waana balaysan balad nagu furteen daaqado badan baad nagu furteen daaqadaan nagu furteen waxaa ka mid ah war gabar kasta hadda waxay doonaysaa nina wuxuu fanaankii muu ahaa Xariir Axmed 100 gram oo 100 gram oo dahab ah aan ku meersaday 100 gram oo dahab aan ku meersaday waxaan maqlaa cayuun qurux miya 200 gram oo dahab ah war meherka ka daaya sharaf xumada niyo Xariif kale isna markaa reexa mara waxa arkaa $100 yes dadkaas anagu taageersanahay niyo in meherka la qafiifiyo laga dhigo 100 60 100 laakiin 100 gram oo dahab ah yacni qoftaan ilaa aakhira intaa ka wada duqoobaysiin dhakada saara waay yacni haddii aad furto meelaha ka keenta maba taqaanid bu isku soo wada dub safiya tusmo waxaan u leenahay hambalyo iskaabulnimadii ayaa ka baxday waxa kugu soo dhaweynaynaa mar kale koobka ama guryaha xaasaska kugu soo dhaweynaynaa 120 neef oo geela run ahaantii waa iskor bal wax yar waxaa la yaabanaya bal wax yar idinkaga dhacaya
horta gabadha waa la xumeeyay qofka bin aadankaana cadaan iyo madow hal mar uma soo wada baxdo yacni madowga hal mar uma soo wada baxo cadaan iyo madow waxa loo sameeyey waxaa waaye waa qofka inay nasiibku in dadka ay macnaha maarata kala nasiib badan yihiin shantaas faroodna ma sinna haddii dhacdo xun ee kusoo martay waxaa arki doontaa dhacdadaas dhacda kaa dhaqda horta maanta waa ka dhaqday oo dhacdadii soo martay gabadhaasi iyadu waa ay ka dhaqmatay sida aada arkaysaanna 120 neef oo geela baraha bulshada xaqiiqatan saakay 2 saac saakay 3 saac oo subaxnimo facebook baraha bulshada youtube intaba way haysatay laakiin anigu keliya ayaa ka dhinnaa inaan ka soo hadlo aniguna waxaan leeyahay cimaamadaada ma haysan karo waa kugu tuurnay mar labaad waa kugu tuurnay hambalya ayaan ku leenahay meel kastoo aad joogtaan inkastoo ay jiraan dad oo ayagana maaragtay muxuu ahaa horta gabadhaas aan idin kaga dhaco maamadaas maama safiyo abwaanadeenna waxay asal ahaan ayada kasoo jeedaa borama horta waxaa la yidhi walbaha mahmaa soomaaliya tiraahdaa shisheeyuhu yacni wax hebelow shisheeyaha waa iska dhib badan yihiin marka anigu kolley maamaayooyinka soomaalida ma qaban karo laakiin waxay sheegaa mar walba tolkaaga waa inuu ku garabsaa marka gabadhaas inkastoo aan hadda aanan aqoon ninkaas inay isku qabiil yihiin inay isku jufan yihiin inay isku deegaan yihiin haddana maadaama mar borama uu wax ka dhaceen borama waa magaalo barakeysan xaqiiqatan hambalyo ayaan leeyahay borama waxay noqotay magaalo horta waa magaalo soomaaliyeed waa magaalo dad wallaahi xaqiiqatan aada u wanaagsan anuu mar baa tegay dad aada u wanaagsan ay degan yihiin soomaalida run ahaan dadka ugu fiican hargeysa sidooda kale kama liidato laakiin mirmir xunaa markaa dadka qurminaay cabdi cajuun ku cibro qaado brother 120 neef oo geel ah ahey ku cibro qaado meeshan ciyaar loogama baahna brother inaa macnaha aada iska daba socoto unaa tiraahdo xuuralceen baad u eg tahay dee sidan baa tahay waa ku bireeha iyo arrimahaas inaad la timaado yacni brother waa la kala tegey ceeb ma aha si kastaba hadalka haddii aan kusoo laabto hambalyo ayaan leenahay saacadihii u dambeeyey ayuu meherkaas dhacay labadaa shaqsi waxay ku aqalgaleen mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn hoteeladaasoo la sheegay in meherka uu ka dhacay dad badan oo saaxiiba ay ka qayb galeen abwaanad dadkii saaxiibada la ahaa ay markaasi ay ka qayb galeen safiyo tusmo waa abwaanad waa muhandisad waa heesaa run ahaantii kaalin weyn ayay bulshada uga jirtaa mar kale waxaan leeyahay hambalyo muuqaalkanna waxaad ka daawanayseen janaalka cabdilaahi qadar waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saarto adigoo furanaya gambareelka waadna ku maasan tahay daawashada muuqaalkan